maayirka degmada burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad ayaa wareysi khaas uu ku siiyey xafiiskiisa magaalada burco telefishinka star waxa uu ka hadlay islamarkaasina aan wax ka weydiinay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee degmada burco mas-uulka ka yahay iyo sidoo kaleeto qorshayaasha sanadkii dhammaaday waxa uga hirgalay iyo sanadkan bishay star tv marka hore waa idin soo dhaweynaynaa aad iyo aadna idinku mahadnaqaynaa boqoshada noogu timaadeen xafiiska iyaga maamulka degmada burco degmada burco sida la ogyahay waa degmo aad iyo aada u ballaadhan saaka waxaan odhan karaa markaan dhinacyo badan ka eegno meel wanaagsan bay maraysaa haddaynu ka eegno dhinac iqtisaadiga iyo dhaqaalaha aynu ka eegno koritaanka magaalada haddaan ka eegno sixada iyo caafimaadkii arrimaha bulshaha aasaasiga haddaynu ka eegno waxaa isle meel wanaagsan bay maraysaa markaan barbar dhigno sanadka aan kasoo tallownay 2017 2017 oo sanad aada iyo aada iyo aada markaa howlo badan uga dhaceen degmadan iyo gobolkaba hadday noqoto abaarihii aadka u dheeraa hadday noqoto xanuunadii hadday noqoto adhijoojintii iyo doorashooyinkii oo markii ugu dambeeyey iyaguna ka dhacay afartaa ee kays oo waaweyn oo magaalada ka dhacay 2018 qorshaanu leenahay anwal baanu leenahay muxuu ahay loogu talagalay ama qorshe loogu talagalay qorshe sanadeed baanu leenahay oo aanu meelo badan haddii ilaahay ka dhigo ugu talagalay inaanu 2018 qorshayaashayada aanu wax kaga qabanno maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirta hadalhayno kala duwan kuwaas oo sheegaya in dowladda hoose ee degmada burco ay kordhisay cashuurta macaashka ee ay qaado 525 maayirka ayaan arrintaasi wax ka weydiiyey waxaana uu kaga jawaabay horta marka hore cashuur wax la yidhaahdo oo badan oo dowladda hoose qaaday ma jirto waxaa inagu haddaan nahay gobolkan toog dheer dhaqaalihiina lafdhabartiisu waa xoolaha nool xoolaha noola inaguma cashuuro waxaa lagu cashuuraa berberaha lagu cashuuraa waxa ugu badan ee xashiishka ugu badan ee magaalada aanu ka qaadnaana waa qaadka dhibaatada ugu badan waxaa nagu hayaana waa qaadka qaadkana cashuurtiisa waxaa lagu soo cashuuraa kalabeedh iyo degmada gabile la yidhaahdo waxa aanu isku soo hadhnay waa ardiyadda taasaan cashuurna waxa kale waxaanu ka qaadnaa waa xaqal xashiish saddex mashruuc oo aan ugu talagalay inaan wax ka qabano sanadkan iminka ma suuroobeyso ayaanu ku talagalay gola deegaan ahaan in aanu 25% u saarno cashuurta saasaan ku talagalay laakiin hadda ma suurtoobiso waxaanu isla ogolaanay annagii dadweynihii reer burco dee aanu cashuurta ka qaadeyn in maanta xaalad sanad adag laga soo baxay arrinkuna maanta yar adag yahay annagoo ixtiraamayna oo shicibkiinii ah waxaanu codsanaynaa cashuurta maanta in wax nala ka dhimo waa isla garanay cashuurtii in badh aanu ka dhinno oo waxa laga qaaday ay 12 kala badhna la tuuro 25-kii kala badhna lagu soo reebo taas baanu ku heshiinay sabtidaana qaraarkaas haddii ilaahay ka dhigo sabtida ayuu dhaqan geli doona insha allah garoonka kubadda cagta LMC stadium ee magaalada burco maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo baxayay dhawaaqyo kala duwan kuwaasoo iftiiminaya xaalad cakiran oo garoonku wajahay taasoo ay ka muuqato dayac baahsan iyo waxqabad la-aan soo wajahday xayndaabka garoonka iyo gudihiisa intaba maayirka degmada burco ayaan wax ka weydiiyey waxa uu kala socdo garoonka waan ka shaqeynay in badan baan ka shaqeynay iminka waxa ugu dambeysay gidaar ka dhamaaya dumaydii gidaar dhami waa kii dumay wasaaraddii mas-uulka ka ahayd markii aanu qiladhaan u diray ee in badan la hadalay wax walba nidhi ee usoo dhaqaaq weyday dee gidaarkii dhamaaya dumay annagaa samaynay dowlad hoose ahaan habad hadamaan reedkaygana kuma jiro waxyaabaanu mas-uulka ka nahay ee nalaka doonayo ee dadku naga doonayaan ee dowladdu naga doonayso kuma jiro garoonku ciddii mas-uuliyaddu ka saaran tahay boqolkiiba boqol wasaaradda ciyaaraha maayir maxamed yuusuf maraad waxa uu tilmaamay in eeda dayaca ka muuqda garoonka LMC stadium ee magaalada burco ay leedahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha somaliland oo ah tow igman waxaan ugu baaqay wasiirka cusub in arrintaasi si degdega wax looga qabto markaa gudoomiye eeda dayaca garoonka soo wajahay iyo dhibaatada kala duwan ee waqti xadirkan ku gadaaman dhallinyarada mas-uuliyaddeeda waxa lebaad leedahay wasaaradda dhallinyarada iyadana dhaliisheeda bilfagoreiyadaale wasaaraddaale mandateygana kuma jiro waxaan u baahanahay de inuu hogaamiye noo noqdo dee aanaan hawshan kusii wadadayn oo aan wax ku tarno oo aan la dhisno garoonkii oo wasiirkana waan u ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno annaga laakiin mas-uuliyad toosoo naga saaran ma jirto
وزير كي وزير دي سارن تاي لكن واحد نبلن قادين إن الله شقينين dawladda hoose ee degmada burco waxay qaadaa cashuur kala duwan taasoo ah miisaaniyad lagu talagalay in wax laga qabto horumarka guud ee bulshada gobolka Togdheer dhalinyaraduna ay qayb ka yihiin bulshada Soomaaliland boqolkiiba 57 waxa lagu qiyaasaa dhalinyaro in miisaaniyadina degmada burco dhalinyarada iyo baahiyahooda kala duwan iyo horumarinteedu in ku leeyihiin in yarna la hakeeyo dhalinyarada waxbaan u qaban laakiin waxaan doonay umaana wada qof dhalinyaradu xoog iyo soo kacay ee wadanka waxana weeye waan mustaqbalka wadanku leeyahay waan rajada wadanku leeyahay Italka iyaga in la shaqeyno oo wax badan la qabano Italka iyaga waan ku talagalay laakiin markasta wax ku xadidaya waxaad haysato Maayir Murad waxaan weydiiyay in golahooda deegaanka ee degmada Burco ay ku dhameysteen mudaxiladkoodii khilaafa waxaana u tilmaamay in shacabka Burco la qabo aragtida ah in ay dib u dhac ku keentay horumarkii laga sugayay shacabku ma khaldana bakeelo way waxay arkeen ninkii soo doorteen ee u soo doorteen inuu wax u qabto maayirka iyo gudida fulinta la xisaabtamo oo maalin walba shir jirinta meesha ka cararay maalin walba inta tago ku daafada ma tago meel wada inta tago shir jiraayd haya isagina ku dhimay oo sumcadiisa ku dhimatay waxna garaafaydii waan la qabnaa dadweynaha reer Burco dadkii ay ka dooniyeen wax qabadka in ay qeylo waqtigoodii ku dhameysteen waan ka xuna wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV Burco